دوميا هاي دبرك عيا أشياء قحون تيجا الصومالي لان عبد الكريم أحمد محمد حنيف وربعين تقول هل هي مجال ذا هرجيسا يا مركي جو رئيس الشيعة كقاضي ترى ذا قويسيس كي كبرك عاي روب كي دبايلا هاي دوفانا ذا وتي هيك ذا أي قبل ذا قلبيت كالصومالي لان وعانو تلماما إن كل دوسة قال كنو قويس إن أي كبرك عين روب كاسي دبايلا هاي دوفانا ذا وتي إيشو قو تلماما إن مكانين لبلابي جورمتك تد كاسي كو وحيو لوبي إيشو قاري ما أنا كهال لينا وحوري dibaatada waxa gurmad ka galay dhammaan dawladda oo dhan oo madaxweynuhu uu horeeyo oo ay arkayseen xataa madaxweynuhu inuu lugahiisa ku tagay iyadoo dhacsan saddex shamaal nafraadi uu tagay ayaa ogeydeen marka culayskeedii miisaanka ay lahayd raadeed ayaan dawladdu u kala harin ilaa imikana gurmadka dawladdu way wadaa gudina madaxweynuhu u sameeyay wasaaradu ka kooban madaxweynuhu xukunka gudoomiye u yahay labada hay'adood ee hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'adda qaxootiga barakeeyashana ay ka mid yihiin ay u sameeyay wasaaradooda ahmed weyn baa dawladdu siisay oo madaxweynuhu hormood ama u yahay oday ugu yahay waxaa duub bani aadam yahay ama bani aadminimo iyo ay tahay wax u qabasho bani aadminimo siyaasadda waa laga ilaaliyaa idku xumeynna waa laga ilaaliyaa gurmad uun baa laga galaa in wax walba sida ay yihiin uun lagu koobnaado waa bani aadan oo dad baynu hayo nuqsaan baynu leenahayo wax badan baa aynu ka gaabinaynaa marka dee waxaa laftooda in la asturo maadaama dalkeena ay saameyn kale xaalado karoof adagna ay ku jirno cabdikariin axmed maxamed xinif hadalkiisa wuu sii watay waxaanu ka hadlay war ka soo baxay qaramada midoobe oo la xidhay dad ku barakacay dagaalkii dhexmaray somalilan iyo puntland ee ka dhacay deegaanka tukaraaq ay hore hay'adda qaramada midoobe u sheegtay ku dhawaad 150 kun oo qof inay ku barakaceen isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin isagoo ugu dambeyntiina ka hadlay dhalinyarada ee somalilan oo laga soo celinaya dalkaasi liibiya gobolka ku barakaceen waa arrin dembala siyaasada sambukaasi u yahay umana dhowa dhalinyaradeenni fara badnayda taariibta libiya ku xidhnayd ayaa soo celintoodii ay iminka bilaabantay waanu filayna wiikan ilaa laba falayd inay ribolka argeysa kasoo degaan iyana kulli dawada ku wargelin doona waana ka warayna ismaan axmed ismaan star tv hargeysa